dhaamkaasi agabkiisii oo dhan way u dhameystiran yihiin waxa uu dhameystiran taarki laba taangi buu leeyay oo mid filtration u yahay biyaha uu nadiifinayo waxa kale uu leeyahay dhoobo reeb casriya oo dhoobada ka soo reebi doonta balliga oo iyaduna 30 iyo 30 mitir oo iyadu iska balli kala jiyoomin bareenkii baa taala bacdi waxa kale uu leeyahay mashruucani sub surface dam loo yaqaano oo biyo xireen biyaha hoose ah oo dhexdiisa lagu xiri doono kaasoo sababi doona bandar wanaag waxay leedahay riig riigeedaas ka caawin doona biyaha groundwater table-ku si ay u soo dhawaadaan recharge-man siya balligani wuxuu noqonayaa marka loo eego gobolka Maroodi Jeex 3 bilood ka hor wasiirka wasiir Saleeban Cali Koore wuxuu ka soo dhagax dhigay degmada loo yaqaano Dhimbiriyaale ee Salaxley hoos timaada balli kan oo kala ah oo 157 iyo 57 mitir square ah oo sanadka 2023 ahaa balliga ugu weynaa laakiin 42 balliga ugu weyn ee intay Jamhuuriyadda Soomaaliya jirtay ay qodayso wasaaraddu kan uu noqon doonaa dhinac 208 buu yahay weli wasaaraddu horumay u qodin dhinacna 182 buu yahay xagoosana 4 mitir deegaan ahaan fara weyne balligiisu wuxuu ahaa 150 iyo 100 kan uu ku soo laban laabmayaa marka aynu xagga deegaan ahaan eegno waxa kale oo jiray isna sanadkii 2022 balliyada ugu waaweyn waxa ka mid ahaa balliga ood weyne daad madheed oo isna 160 iyo 140 ahaa iyo balliga Xaaj Saalax dadka deegaanka waxaan leeyahay balligani wuxuu leeyahay oo kale taar baa ku wareegsan caruurta iyo ka ilaalin doona iyo xoolaha wuxuuba dibadda ka isticmaali doonaan cidigeli mayso dararka la isticmaalayo kiyosyada dadka deegaanka mar labaad waxaan leeyahay wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu iyadoo injineerradeed iyo khubaradeeda kaashanaysa wasiirkuna uu ku hoggaaminayo siyaasada qof kasta oo reer Soomaaliland inuu helo biyo nadiif ah oo ku filan waxaan leeyahay waan ku soo jawaabnay baahidiinii ilaashada idinka idin haraysa wasaaraduna iyada ayaa isha ku hayn doonta mashruuca wixii intaa ka dambeeya aad baad u salaamantiin salaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh.